mas-uuliyiinta wasaaradda tamarta iyo biyaha dowladda soomaaliya ayaa waxa ay magaalada muqdisho kulan kula qaateen asxubno ka socday hay-ad qaabilsan sahminta khayraadka macdanta korontada iyo biyaha oo ay ka wada hadleen siday wasaaradda u wada shaqayn lahaayeen. Haddaba markii uu kulankaasi soo gabagaboobay ayaa waxaa warbaahinta qaranka la hadlay wasiirka wasaaradda tamarta iyo biyaha ee dowladda soomaaliya mudane Saalim Cali oo Ibrow wuxuuna ka hadlay muhiimadda kulankaasi uu lahaa iyo waxyaabaha ka soo baxaya. Maanta xafiiska waxaan ku soo dhaweynay nin khabiir ah ka socdo shirkad la yiraahdo Radar Technologies International. Waa shirkad ay wax baaraan dhulkoosis macdan ha noqoto biyo ha noqoto wax kasta ay baarayaan ay takhasus ku leeyihiin. Waxaan u yimid oo wadahadalna dhexmaray isku nimid aan ku heshiin inaan noo yimaado inaan ka wadahadalno. Ninka madaxdu waa shirkadan oo nin oday khabiir ah oo meel dan badan kasoo shaqeeyay. Annaka Soomaali dhibaatan haysto waxa dhinaca biyaha dhibaato laga haysto weydii biyaha ka yaraaday abaarihii nagu batay soo noqnoqonaayo haddii ilaah kala noqdo marka waxaa keentay inaan ka baaran degno sidii aan kaga fursad lahayn arrimahaas. Waxaa ka mid ah inaan ogaano waxa anag biyo ahaan aan u haysan dhulkoosis waxaan ku jiro weydii waa aragnay iyo duruufta kusin waa aragnay iyo roobka ilaahna siiyeen maad kaasna goono waay roobka kaasna arrintaas waxaan u abaaray inaan sii biyaha roobka aan u keedi lahayn u qabsi lahayn kajmad wax liidaa waan ku tala jirnaa tan inaan ogaano biyahoos wax ku jira inta biyo mugga biyo ku jira biyahoos inaan ogaano. Shirkadan hay-addan waxay isticmaalaysaa awood u leedahay iyadoo isticmaalaysa satellite isticmaalayso inay ogaato meelaha Soomaali biyaha ugu badan Soomaali ahaan anaga waxaan raadinayna waxa waaye meelaha ugu badan mar haddaan ogaano iyo mugu jiraan ogaano saan qorshe ugu talagalno habkan u isticmaalayno iyo inta saan waxaas nahayn karaan taasaan ugu talagalna laga maarmaan waay inaan ogaano dhulka waxa isku jira haddaan sugno wabigaas isku halayno dhibaato waxaa imaanaysa waqti waxaa la gaara oo tala biyihiin ay wabiga naga qalaleen tala aan farax ku hayn. Marka arrintana talaabadan ku dhaqaaqayno haddii la aydmo anagu raadsanayna cidna u kaalmiso waxawaay inay ogaano biyaha hoos ku jiro si anaga kabacda isticmaalkeeda aga faa'iidaysano.